مركان وانا جاي ورميه واو والله مركان وانا جاي ورميه اللي بنديسه كسو تاجي واو والله اللي بنديسه كسو تاجي ما انا اقف بوسكا اللي كان يجيب عشان ما انا ما نفخر يوفي ولك الخير تاجي ina tii waxay ka warheliisaa ninkaasi xaaladu ku sugan yahay tigir bay soo goosanaysaa way soo noqonaysaa wixii loo sheegay oo waxay waafaqay oo waxay la kulantay qofkii taqaanay ma aha qof kale la kulmaysaa waxay igu banaanaatay halkii aad ku beegnayde sida eeg balmuuqayga u bedelay iswaageen kaal yar buseelkaagu siduu iga dhigay beelaha ilintaydu baaq weeyey ba ku jecel yahay waay نكيرك بالبريواكن. معناه سجد برنقض. سجد برنقض. أنت بدنا قف مرق واحد شعليه. إير أودك حما. قفك شعليه إلى برا. الدنيا سيدو وجو كبر نيمة ده بدن. إنه يستعجوا. ها حق هو كبر نيمة ده إنه يستعجوا. سيدو وجو كبر نيمة ده بدن نو صوتان. إير أودك حما. بدونيو. تيوحي كنيسة. كلفوا قرشو. dadki waxay noqdeen laba oo qolo xaaladda emergency ku jirta qolka ICU ga taala iyo qolo warkii jiifto bukaan jiifa taanaguna aanu leenahay dhaqaatiir qolo qalliinka qaabilsan qalliinada waliba culculus neerastiiba joogta isbitaalku waa diyaar waxaan caawinala joogaa abwaan aamiin samadoon oo maalmihii u dambeeyay saarnaa maxkamadda jacaylka oon doonayno inaan ka wareysano heestii saameynta badan yeelatay ee ifur buugga naxariista sheekadaasi waxay leedahay sheeko aad u cajiib oo qiso jacayl oo laga sameeyey isaga caawa marti nagu ah isagaan uga fadhinaa inuu sheekada nooga sheekeeyo aamin soo dhowow aamina waxaa jirta hees dhowaan soo baxday afar cisho ka hor oo hadda dad milyan gaadhaya ay daawadeen heesta waxaa tahay abwaanka sameeyey waxaa jirta qiso ka dambeysa iyo sheeko ka dambeysa oo aad u xanuun badan oo laakiin dadweynuhu aanay aad u ogeyn marka meelo badan baa loola kacay qof kasta barka uu doonayaba uu isticmaalay lamaanayaal kale ayaa lagu xusay oo layidhi heesta ayagaa loo sameeyey maadaama tahay abwaankii heesta sameeyey adigaa naga yaqaana qisada dhabta ah ee heestaas laga sameeyey inagoo hadalka sii badinahayn waxaan jeclaan lahaa sheekada ay ku timi heestaas inaad noo guda gasho axmed marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kula shaqaynaysaba horta heesta weydiinteedii aad bay u badatay maxkamadda haddii aan saaranahayd sheegaysana dee adaa cadayne anigu inaan wax hagaajiyey baan isku haystaa oo dad kale maqnaa aan isku soo celiyey laakiin anigu dhe waxaan ku hadlayaa dareenkii bulshada waa si wacan horta heestan qiso gaara oo ay leedahay baa jirta halkan waxaan ka salaamayaa horta ninaan saaxiib nahay baa heestani ku socotaa oo ay ka hadlaysaa xaaladdu waqti xaadirkan ku sugan yahay sanadkii hore waxaan rajeynaya inay bartamihiisii ahayd ayaa huda cali bafas waan halkan aad uga salaamayo inaan iskaay bartay marka si kadiisa ay baru ninka habeenkaa isku baranay oo baanu ku wada caweynayna maqaaxiya ahayd marka markii dambe inuu dhibana jacayl yahay ayaa lay sheegay inta badan axmedo waxaa dhacdaa oo ximka yaraatay sidii dadka lagu aamili lahaa habeenkii markaan yoolkiis baranay ayhob habeen ama laba habeen baa udhexaysa baan umaleynaya kulankayga labaad ayuu habeen guriga mursal muuse anigoo joogay la soo hadlay waan gartay halkii buu igu yimiday inuu la hadlo marka inuu doonayo ayaan fahmay oon israacnay waxaanu tagnay magaalada goornaheyga halkiiba horta waagu noogu beri saan u sheekaysanani labadeed oo qori
ninkaasi intaa uu warramay runtii xaaladdu ku sugnaa mid aadan la yaabay baa haddii aadan la cajabay waxyaabihii uu warramay oo markii dambe aad baan u aaminay sidii markii dambe dhowr qof oo xogogaal u ahaana ayay xaqiijiyeen waxa jirteen inay aad isku jeclaayeen waqti waqtiyada ka mid ah aqoonta ilaa 10 sano in ku dhowna aqoon ay gabadha isku leeyihiin waxaa dhacday markaa waxa jiray waxoogaa isfahamwaa xagga dabeecadihiiya laasim dumar haddii isfahamwaa meesha jiro xagga dabeecadihiina waxaa imanaya muran badan baa imanaya inanta reerkooga iyo isagu aqoon wacan bay isku leeyihiin oo dad isdhex kale bay noqdeen inanta reerkoogii way isdhex galeen oo dad aqoon wacan iskule bay noqdeen iyadoo ay sidii tahay baa inantii si keliisa nin loogu daraya saay ku timidayba inantiini ayaa lagu darayaa waan isku dhacsan yihiin markaa waan isku dhacsan yihiin sidoo isagu ii sheegay qoyska inanta ku daraya waan isku dhacsan yihiin markaa inantu ay guursanayso oo calay ku kala maqan yihiin saddex xoog ayay isku jecelyihiin isna xoog buu jecel yahay haba ku badnaadee iyadna xoog ba u jeceshahay oo daha way la haysaa waxaa dhacaysaa alla markii inantii la guursaday inuu isna xaalad iswaa gelayo oo dhabarshan baa ku dhacay kuna dhalinyaraa oo shaqaysta business leh isku filan markaad la sheekaysanaysana waa qof aad jiniiso oo aada u maskax badan waxyaabuu kaaga warramayo ninkii sidii ahaa xaalad iswaa ayuu galay oo dhabarshan baa tii waxay keentay inuu magaalada hargeysa ka tago etoobiya tago inanta oo markaa iyadu hargeysa ka maqan ama dalka ka maqan ninka guursadayna wuu kasii maqan yahay wadan kale u joogaa iyadiina maga dalka way ka maqan tahay laakiin ninka iyada lagu daray meel kale sii joogaa iyado laba qof iyaga laftigo kala fog inanta waxay ka warheleysaa ninkaasi xaaladdu ku sugan yahay tigir bay soo goosanaysaa way soo noqonaysaa wixii loo sheegay iyo waxay iswaafaqayo wixii ay la kulantay qofkay taqaanay maaha qof kale la kulmaysaa waxay markan la kulmaysaa qof ayay u arkaysa inuu noloshii ka dhacay qofkii active ahaan ahayn stress ku furan yahay muuqaalkiisii isbedelay muuqaalka qudhaydu waan arkayo dee ka muuqatay runtii muuqaalkiisii isbedelay oo wuxuu sheegay in waqti hore igu dambeysay habeen xilli habeensa soo jeed fara badan marka waxay ku odhanaysaa waa inaan ninka waraaqda kasoo qaato waa inuu xaaladda kugu meegan karayo iyo maya wax kasoo qaadan iyo wallahi waan kasoo qaadanaya iyo may kama soo qaadan waan is hagaajinayaa iyo way way noqonaysaa damiyu saxayn karaya haddana xaggii ayaan ka bilaabaya bay igu odhanaya tii waxay keenaysaa dee axmed waxaana jirtay inta badan waxaa la yidhaahdaa ninku gabadhaan u jeclayn wuu hayn karaa laakiin gabadhu qof aanay jeclayn lama noolaan karto tii waxay keenaysaa inay inantii ninkii waraaqdii kasoo qaadato iyadoo markaa filaysa dee qofka ay jeclid markan inay heli doonto laakiin waxaan wixii ahayn ay filaysa ayay kala kulmaysaa ayoo siduu sheegay wuxuu ku odhanayaa waxaad dooneysaa in de maadaama reerkoogiina isgaranaya sidaan hore usoo sheegay waxaad dooneysaa in la yidhaahdo ninkii reerka berberiyo waa kan macnaha isaga dhibana noqdo isaga dhibana noqdo inta badan qofku markuu wax jecel yahay in yar oo dhagxumaa qofku jecel yahay laba rabo wuxuu doonayaa sida ugu gubannimada badan inuu istaago qofka haa halka ugu gubnimada badan inuu istaago sida ugu gubannimada badanna uu soo doono in yar oo dhagxumaa ma doonayo tii waxay keenaysaa kala fogaansho waayo iyada waxaa isku qaban waayey iyo waxaanay sacrifice garaysay reerkan ay burburisay iyadi ninkii ay doonaysay inay isku noqdaan iyo ninka cabsanayaba isagii cabsanaya exactly
isagii wuxuu ka baqayaa eedin la raaciyo. Eedin la raaciyo. Tii waxay keenaysaa inay kala fogaadaan. Si kastoo uu isku xakameyn karay, isku xakameeyey, laakiin dee jacaylka waa ka adkaaday. Markaan haddaba anigii warramayo, markaan anigii i warramayo, waa wallaahi, markaan anigii i warramayo, ilin baa indhihiisa ku soo taagan. Waa wallaahi, ilin baa indhihiisa ku soo taagan. Iyadii markaan meel fog bay taagan, markaa way fogaatay. Way noqotay, halkaygii bay ku noqotay, laakiin waqtigan waxay taagan tahay meel fog. Isagiina xoog buu uga buhuliyoobay. Markaa wuxuu ii sheegayay waqtigaa xataa fariimihii oo kale inay yaraysay. Oo aanay inta badan ismaqalba. Way adag tahay sida isku maqlaan. Xaaladdu markii haddaba halkaa taagan tahay waa markaa qudhaydu carcartii gashaynaysidi alla ilaah. Maanta wax la qabo? Haa, waa halkaa horta halkaan haysta ka qoray. Marka waana rajaynayaa hadeen maalin maalmaha ka mid ah insha allah ay isku soo noqdaan. Haa, dareenka heesaas ka dhalatay maadaama inta yahay oo maadaama gabadhii ay aada u fogaatay isagiina uu maanta hadda aada u buhuriyoobay ay ka warramayso dareenka noocaas oo ah inuu buhuriyoobay inuu qofkiisii rabo inay mar labaad bal buugga naxariista laftirkeeda ay u furto. Ilaa intii imika heesaas soo baxday maadaama isagana xoogaa lu tahay xaaladiisa bal ka war. Ninka horta imika hadday saaxiib baanu nahay, laba qof aad isugu dhow baanu nahay. Wallaahi niyahow ilaa imika xoog badan tuu jecelyahay. Waxaan ogahay xalay isugu kahay dambeysay. Dee ilaa imikana taad buu jecelyahay. Marka hadda qofkun hadduu qofka jecelyahay. Saa looga reebay waa adagta. Dee inaanu ka reebay mama doonayno. Waxaan uga reebeynaa soo ma jeclaysa dadaalka intaan samaynaynaba wuxuu ahaa inaan isku soo dhaweyno wey exactly. Laakiin macnaha qofka hadduu aad wax u jecel yahay qofkii inuu ka hadho mama rabo uli rajuu qabaa aad iyo aad. Anigu waxaan rajaynaynaa inay isku soo noqdaan heestaas iyo bulshada la dareenka noqotay iyo kuwa hadda daawan doona iyo iyada ku dheedaba dee cid kasta oo kale oo marxaladda ku jirtaana aad iyo aad. Dee waa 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 wiila leedahay aad iyo aad. Cid kasta oo kale marxaladda ku jirtaana wiila leedahay aamiin. Marka sheekada laga imaado sugaanta waxaa la yidhaha dad badan bay daweysaa, kaliya maaha qofkii loo sameeyey inay daweyso. Dadyo fara badan oo dhaawaca jiro iyagu qudhoodo isku dhiyey oo marxaladaa marayo aan hadli karahayn isaguo kuu yimid waxba kuu sheegay dareenkiisiba adna aad ka hadashay. Axmedow aan kaa dhex kale waxaan ka ilaaway waxay igu adkayd waxyaabay igu adkaa waxaa ka mid ah markuu qof kuu warramo oo qof kale kaaga warramayo oo jecel yahay inta badan waxa dhacdaa dadku inta badan waxay ku dhaqaaqaan xuk hal dhinac deetana qofkii kale xukunka la saaraa iyadoo laga yaabo qofka kalena dad u tegi lahayd inuu isla ku warrami lahaa oo qofkan kale uu ka soo caban lahaa. Marka waxaa aniga horta aad igu adkaatay inaan xukun degdega qaadan ee aan ku koobnaado uun waxaan arkay muuqaalkiisa oo aada isku bedelay inuu rabo inuu dib ugu noqdo siduu ugu xiisay waan arkay inuu doonayo mar labaad inay midoobaan dareenkiisa. Haa, oo waa waxyaabaha igu cuslaa weyaan inaan dareenkiisaasan ku koobnaado oo aan muuqaalkiisa iyo wixii aan anigu arkay war markaan cabiro iyo dareenkiisii oo dee halkiisa isjoojiyo dee aad u adkayd runtii. Marka dadu inu rajeynayna insha allah inay isku soo bal inta aynan su-aasha u dambeysa u gelin bal waxaan jeclay ereyadii qudhooda inay saas dadku fahmaan sheekada iyo isku lahaadaan ereyadu balaad noor ahrad. Heestu waxay ka bilaabmaysay haddaan idhi bidhaantaada uma xiisi waa beene ma anaa qof booskaaga heli karaayo buuxsha, ma anaa qof booskaaga heli karaayo buuxsha, ma aanaan u buhuriyoobin kulankii bilkhayrtaada. Waxay igu bannaanaatay halkii aad ku beegnayde sida eeg balmuuqayga u bedelay iswaageen kaalay arag buseelkaagu siduu iga dhigay beelaha. Ilintaydu baaq weeye ba ku jecel yahayn waaye idareen bal ii fiirso oo billaahi way guule ii furbuuka naxariista biijka hore
سيدها سورني كدمانو حلوها حسوس تهد بوغوي هيروغا غبيري سيكستولا اي بانتي بكسن ويدي روح دي هيركي اسبي حواغا كود حلمي برتي محود بري كلام غرانتينو كغا علوس قلبي غبوري انتا تشوكتي باشايدا نلوشي بالداميسي حكا ديجن برخبو تالي في العديلة سولاب بلدي لا سولاب قارب واحد هذا المكحبة حلا صار قارب واحد هذا نقول بوكس نبي دب مات نوصل عليه على سبيتال كي تد كاسو فرح بدلنا هذا رول هاي وحنا ولا هاي إن هرت واركا تد كي واحد نقول لا بقى قل حال ذي مش نسيه كشفت قل كاي سيو قتالا إيه قل واركي شفته بكان شيفا إن ده نقول أنا ولا هاي دخاتير قولا قليل كقابسان قليلنا دولي بنا علوس نيرس ديوة شوكتا دي عسبتال خواب ديار عنا قلت ده خاتير داعدو انا نقوني نهولا مروح على ذي بكانو دي فرابطان وانا ده خاتير وشغضو نوي سعوان سعوان داعدو انا نقوني ها وطوني فور سبن وصحبي ها وركوردي وحر جيني يا حيثاسي تطبضان اني دويسو مارك موكا وحال لها هاي الشغل هكا سنكسي وضينا متقانا في تربي قوتشري شركو مساجي وقو بهنيا بيروحتنا مساجي بحانتا بخاو مساجي الروح دا لغمار بمايو دا نختار كيولو 24-7 مكا وحنا الكيس كان نقر لابا او كان الكيس بالا ذكو قادة كيس كان نقر لابا او شقا سعوتي شقا سعوتي يان نختار كان العرق الاضين العرق الاضين يا انتا سنكتو قوي كبيرنا برامج كيني اذي ياد بضو محسنتا وقت كاقات مصورتي احمد اذي يوم